حفلتنا وهايد نسهر سراها لوسوغا اسمي اياد دارانيد وعي قلنتا عيل كشيدال اللي قودي دونو ديگان كحودا وحنا مناسبة كسو قيب غلاي حمنا كترسان غلاها وسيرة دا سومالي لان مامل كو قبل كتوك دير كدقم دا برعو مامل كو قبل كسرار يه كدقم دا عينبا يه سيدو كلاي عقال سلادين وحقارد يه هاوين يه مرتشرف كلاي وطيرا بدن وحا وغريب مناسبة دا سيدة فراي برصاب كو قبل كتوك دير محمد عبد الله إبراهيم نفقو يه سيدو كلاي ماير كوحيقين كدقم دا برعو مختار عبد محمود باريري كولان كريم وكولان هنتي وعين جلنا لغورا شاعنا يوم وقتي وبلامي لها هي برشادة قبل كتقدر يسرار إلى إبديار جروبان إن مشروع بلادان وقمتي دورة الله قنصني كنتي لغا هرقليني وانا فرحات قارا إيا إنوطة يقودهان تمرد سوبالان وحرتين إيا سيدي بلانتين لوحايد كديقانهان ee soo dhaweyntii iyo la shaqeyntii iyo isgarabtaagii hadii ilaahay idmo aan waxa heeteen ay u diyaar garowno aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo uliba afka deegaanka eelkan iyo baaristan laga sameeynaayaba farxad gaar ah noo sameeyay samaynta inada furkan iyo wacyigelintan bulshada burco lagu baraarujinayo halkan lagu qabto وقال سلادين وحقرد هاوين يمرت شرف كلا او تربضان او هالكاسي كهالي ايا كدير اضي مهمة دو عيل كانيو لي هاي قودهان قارنكا سومالي لان قارهان قبل كاتوك دير وزارة ايو قرد شركات كشغين السنة اذ ياد بانسود ويننا دادال كاي بخنا يان اذ ياد بانسود ويننا كان مانتا وحيلولي بي ايه ستاقني هاوشاني تبدل لغا سو شقين ايه حكومة على سوشيال لبده حكومة ده حسب كل مين يبدلي هواشي أي زواج بتيم من الكيدي إلى إنه حال كان هريراك قبله هاي الدكان الرجيم مدح ذا قارهان إبراهيم حسن أو إسحاق جسنا وجيء الخيرات كا إلى هاي لوجنا بيو إلى قفر بالكيس وكدعو يو أو إلى هاي وكم هذا قوي خيرات كا إلى هاي لوس صاروا تسوى كدعو آمين لها إلى هاي خيرات كا لوس صاروا waxaanu leenahay horena waanu soo dhaweynay imkay waa soo dhaweynayna shirkadda Garneer Energy oo dalkeeda nafti iyo maal qabo urtay oo inoo badheeday oo sida imka leeyno sheegayo hadii maanta eelku u horeeyay inoo daafurayo oo leeyno qodayo oo amniga aan nabadgelyo ay ku fadhiyo waana xaylahay ugu hadalnaa waanu soo dhaweynayna eer shirkadda gobolka qodashe iyo حكومتنا وسارتنا تمرتها اليوم عدنتا أين الدمان تنقعمها إسقبصنا وتأييد موتين يتاقيرو مشروع عاوين تاريخي قاه يا أين ما انتها للي وحنشوله ويني وانا دي أدوه فرحسن هاي إن لسو صارو ودك خيراتك كجرة عيلك لدوني لقوضه لدوني اللي قوضوا حود أما إيري إذن علاش لدوني اللي قوضوا دي كاسوا وقور ريا وما في لي هاي آدي آد بانو سود ويني سنة بدقليا أيانو سود ويني خيرات كايلا هاي وحال كايلو كسو سارا يو إلا قبولا يستروان يسكرب تاقينا آدي آدو حانو سود ويني شدالكا لغا قوضيو labada gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar waanu garab taaganahay awoodna waanu ku bixinaynaa dalka in shidaal laga qodo wasiir ku biyaab iyo wasiirada kaleba deegaankan u dhalanayo hadii loo baahdo inaan qoriyaha ayaga soo gurano shirkada ilaalino jaamacaduhu waxay u arkaan in mashruucani uu yahay fursad dahab ah oo u soo hoyatay dhamaan Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha Soomaaliland inay soo dhaweyno shirkada ay hawshay noo hayso ayuu baa muhiim maanta barwaaqaynu haysana adigi xoolihii aynu haysanay iibkoodi meel wanaagsan buu maraya inta imminka la garanayo arfooyinka maanta maalay ka wanaagsan tahay la garan maayo war nabadgelyadana aan ku mintidno ka bilaabo sooyaalkii ama meesha ay soo martay sidoo marxaladda aan soo maray
waxaan ku bawlay daraasado geological ah intaan aad meel cagis ka gelin hadii waxaad isku dayday inaad geological meesha aad faanto kina waan faanay waxa ku xigay xilal jiray seismic seismic waxa weeye dhul gariir kiray lagu sameeyay dhulka si loo ogaado meeshuna weel leedahay shidaal galo inaanay lahayn talaabo loo qaaday dhanka horumarka waana taariikh cusub si mug iyo miisaan leh kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa laga qodayo inaynu intaynaasi oo markhaati ka ahaano oo maanta aynu ka qayb qaadano heer degmo heer qaran iyo heer gobol madax dhaqameed heer kastay tahayba wacyigelinta dhiirigelinta dardargelinta qodista ceelkaashiida qodisna waa tacab tacabkaana halka loo gartay ee ugu horreeyeyna waa dad goba soo dhoweyn ha u qaateen in maadaama ay nasiib u heleen inay noqdaan ceelkii ugu horreeyey ee lagu dhufto birta ku sheegtay xoodi waa diyaar xoodi waa diyaar shiikh iyo shariif oday xildhibaan wasiir mucaarad muxaafid xoodi waa diyaar in ceelkii la qodo annagu haddaanu nahay gobolka saraar runtii farxad gaara weyn oo tahay waa soo dhoweynaynaa laba qodob uu maanta ayuunba halkan inoo yaalla inaynu wacyigelinta iyo inaynu runtii tabaabushaheysa aynu gaarsiino ilaa heer tuulo heer degmo iyo heer gobolba annagu markanu nahay gobolka saraar horta shidaalka in la soo saaro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa aad iyo aad noogu faraxsannahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda somalilan dr sacad cali shire wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo kulayaasha qaranka somalilan maxamed xaji aadan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta somalilan cabdilaahi faarax iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda somalilan salaba anwar same guuleed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu ceelkani u leeyahay guud ahaan qaranka somalilan iyo sidoo kale in la ilaaliyo nabadgelyada somalilan si loo gaadho baraare iyo barwaaqo taladii waddankeenna inaga haysana nabadgelyadeennu bay ku xidhan tahay iyo sidaynu shirkadda ula shaqayno in baatoolkeenii laga gaadho natiijo inuu baatool dhulkeenu leeyahay la soo saaro oo la manacaafsado oo shirkadduna manaafacaasato jaaniska intaa aynu sugayna yaanu madama uraadayala naga lumi marka waxaynu u baahan nahay ceelku wuxuu halkan ku yimi wuxuu ku qodmayaa heshiiska uu ku yimi waa nidaam dawladeed oo dariiqa dawladeed soo maray waxay u muuqataa maantana inaynu su-aal kale ka jawaabnay oo ah shidaalkoodii waa la soo bixi karaan oo meeshu ku jira waa garan karaan hadday gartaanna waa la soo bixi karaan su-aashaa maanta waa ka jawaabnay aynu khayraadka dalkeenna ilaahayna siiyey waa badan yahay innagu kaaynu maanta u joogno baynu haysannaa kii macdanta ayaynu haysannaa kii xoolaha ayaynu haysannaa kii beeraha aynu haysannaa kii badda aynu haysannaa barta adduunku maanta ugu qaalisan baynu haysannaa ee dabaysha iyo qoraxda wasaaradda waxaanu leenahay insha allahu daafurkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey insha allah waxaanu isugu iman doonaa daafuro badan oo mashaariic kuwan oo kalaa aynu ku daafurayno qodob kale waxa weeye waa soo dhoweynta waxaan soo dhoweynaynaa shirkadda ganel energy ayaan leh cabdulaahi jaamac cba tv magaalada burco waaw asbiilkii suu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa